kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu door karaan warka TV-ga wadaag shirka wada tashiga arimaha doorashooyinka oo maalintii 4aad galay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya oo soo bandhigay xogta weerarkii xabsiga magaalada Boosaaso golaha amniga ee qaramada midoobay oo maanta shirka yeelanaya xaaladda Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle oo kala qaaday maleeshiya dagaalamay wabiga Shabeelle oo mar kale fatahaad ka sameeyay magaalada Jowhar qodobadii ugu door karoona warka TV-ga wadaagna daawadayaal waynaga inta